assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan kusoo dhawaada warka kalsan t v oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada london warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo maxamed cabdisalaad qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid noqon doonaa qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka soomaaliya ayaa si weyn waxaa uga soconaya arrimaha doorashooyinka ee lagu soo dooranayo xildhibaanada baarlamaanka federaalk soomaaliya waxaana maamulka galmudug maanta uu soo saaray xildhibaano cusub oo ka mid noqonaya xildhibaanada dowladda federaalk ee soomaaliya shir looga arrinsanaya arrimaha garsoorka dalka soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliyana waxaa qadka telefoonka uu kula hadlay boqorka waddanka qatar oo uu kala hadlay arrimaha soomaaliya iyo xiriirka labada dowladood degmooyinka caasimada hargeysana waxaa laga bilaabay olole la doonayo in lagu soo celiyo bilicda caasimada somalilan ee hargeysa ururka al-shabaab ayaa lagu soo waramayaa in weerar ay ku qaadeen gawaari ay la socdeen garsoorayaal u dhashay waddanka kenya dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa qorsheyneysa in ciidamada dowladda soomaaliya ay si rasmi ah ula wareegaan amniga dalka soomaaliya si looga maarmo ciidamada midowda afrika ee amisom qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin wararka caalamka oo aad ku maqli doontaan xaaladda waddanka ethoobiya oo gobolka tigre ee dowladda federaalk ethoobiya ay ogolaatay in gargaar la gaarsiiyey iyo weliba qodobo kale oo wararka afrika ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan warkeenna balse marka hore qadarin yar oo adeega bulshada ah ogeysiis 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 waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka doctors fornita in maamulkii hore laga bedelay wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey tayo leh ribana aanan saarnayn wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado hadda qaado ku soo dhowaada dukaanka doctors fornita ogeysiis muhiim ah dhammaan bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in doctor cali mucow aweys oo ah dhakhtar soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud cudurada haweenka iyo neerfaha uu ka howlgelayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa mo aweys international hospital ee magaalada nairobi haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way samaysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada nairobi gaar ahaan xaafada islii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halkan waxaan rabaa reer kenya nairobi iyo gobolada oo ka mid ah garissa mandera iyo wajir iyo gobolada kaloo yaryar maaragtii ee ku yaala waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada nairobi ayaan xaadir ku ahay xaafada islii 10 street kusoo dhowaada mo aweys hospital ayaa meeshaas ku yaalla kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo soomaali ah kusoo dhawaada wadnoo imaan kartaan annaga diyaar baan idinnahay 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu allahayd wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda maamul goboleedyada dalka soomaaliya qaar ka mid a ayaa si weyn waxaa xilligan uga soconaya doorashada xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalk ee soomaaliya waxaana maamulka galmudug state uu soo saaray xildhibaano cusub oo ka mid noqonaya xildhibaanada dowladda federaalk ee soomaaliya guddiga doorashada galmudug wuxuu maanta qabtay 3 kursi oo nambaradoodu ka yihiin kursiga hops 248 kursiga nambarkiisu yahay hop 064 iyo kursiga nambarkiisu yahay hop 096 kursiga koowaad oo nambarkiisu yahay hop 248 waxaa ku tartamay saadab cumar xasan iyo cabdullaahi xirsi diishe kooranku wuxuu ahaa 100 waxaa ku guulaystay saadab cumar xasan wuxuu helay 8 cod cabdullaahi xirsi diishe daacad wuxuu helay 17 cod waxaa halaabay 2 cod halkaas waxaa ku guulaystay saadab cumar xasan oo helay 8 kursiga labaad ee aan maanta qabannay wuxuu ahaa kursiga nambarkiisu yahay hop 064 waxaa ku tartamayay maxamed ibraahim cali maxamed cajiib iyo cabdullaahi imaan afrax kooranku wuxuu ahaa 100 wuxuu helay
محمد إبراهيم علي وهو عليه سجاشي زيدان عط عبد الله إيمان أفرحنا وهو عليه لما عط عط الله ولم بجرين سيرات لاتين كرسي غهوب سيلو سكتي فور وحاكو قولي محمد إبراهيم علي وهو عليه سجاشي عط كرسي السدحات يعني ما انتقبلنا يوم نمبر كيسو أها خوب سيرو 96 وهي كتبين هوين كليا وحا ما انت وحا مرشعين تأهاين قالي أحمد ديرية يا حكيمة حرس علي قبلي مرشعين تكتب وحا كتن أزوي درتنك حكيمة حرس علي وحا عد هبراع كعنتاج وقعد إني عد كعوق قادنا يرقدي قالي أحمد ديرية وحا يشي سراشي اللي بعد وحا ميا يري أفر عد وحا كامس هل سلاسنا وحا كوكول استي كرسي هوب سيرو 96 قالي أحمد ديرية وما ستي shir looga hadlayo arrimaha amniga dalka Soomaaliya isla markaana ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya saraakiishooda la doonayay inay kula wareegaan amniga dalka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya faahfaahinta warkaasi waxay noo hayeen Mawlid Sheikh Maxamed Urur wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda xilgaarsiinta Maxamuud Cabdi Xasan iyo safiirka dawladda Soomaaliya ee dalka Masar ahna wakiilka joogtada ururka jaamacadda Carabta Danjir Ilyas Sheikh Umeyr ayaa soo xiray kulan loogaga hadlay qorshaha ay ciidamada xoogga dalka kula wareegi lahaayeen amniga guud ee Soomaaliya oo ka dhacay dalka Masar agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Maxamed Saciid oo kamid ah gudiga farsamo ee ka shaqeynaya qorshaha ay ciidamada xoogga dalka kula wareegayaan amaanka dalka ayaa sheegay in ay la kulmeen xubno ka socda beesha caalamka oo takhasus u leh arrimaha xasilinta, maalgelinta iyo tababarada ciidanka. Agaasimaha Xasan Maxamed ayaa sheegay in ay xubnaha ka socda beesha caalamka uga warbixiyeen heshiiskii ay la gaareen AMISOM iyo habka ay ciidamada xoogga dalka hawshan ugula wareegayaan. ugu dambeyn agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Maxamed Saciid oo kamid ah gudiga farsamada ee ka shaqeynaya qorshaha ciidamada xoogga dalka kula wareegayaan amniga guud ee dalka ayaa intaas ku sii daray in ay wadaan sidii dhaqaale iyo taageero loogu heli lahaa fulinta barnaamijkan dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warka soo saartay dilkii loo geystay Allah u naxariistay Safiya Abuukar Karani oo kamid ah shaqaalaha dawladda federaalka ee Soomaaliya warbixinta warkaasi waxay noo hayaa wariyaha Cabdikaafi Maxamed Cabdiraxmaan waxaa dil loogu geystay magaalada Muqdisho Allah u naxariistay Safiya Abuukar Karani oo ahayd agaasimihii guud ee maamulka maaliyadda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dawladda federaalka Soomaaliya dilka ayaa waxaa geystay kooxaha hubaysan iyagoona ka baxsaday goobta uu ka dhacay falkaas ciidamada ammaanka ayaa markii dambe gaaray goobta uu ka dhacay dilka waxayna halkaas ka sameeyeen howlgalo dilka kadib wasaaradda shaqada arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay dilka agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda iyo arrimaha bulshada qoraal ka soo baxay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri naxariista janna Allah ka waraabiyo Safiya Abuukar Karani oo ahayd hooyo dhabar adeeg hoggaamin wanaag daacadnimo geesinimo ugu soo adeegtay dadka iyo dalka Soomaaliya Safiya Abuukar Karani waxay ka mid ahayd howlwadeenadii muddo ka badan 15 sano qayb ka ahaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyadoo 10 sano ay ugu dambeeyay xilal agaasimo waaxid ka qabatay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada 6 sano ka hor ayay ahayd markii lagu dilay seegeedii oo soo noqday wasiirkii gaashaandhigga xukuumadda Ra'iisul Wasaare Nuur Cade madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo amiirka waddanka qatar ayaa ku wada hadlay qadka telefoonka warbixinta warkaasi waxay noo faahfaahinaya wariyaha axmed xasan ibraahim madaxweynaha muddo xileedkiisu u dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa qadka telefoonka kula hadlay amiirka dawladda qatar sheekh tamim bin maxamed madaxweynaha iyo sidoo kale amiirka ayaa ka wada hadlay sii xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo sidii la isaga kaashan lahaa danaha ka dhexeeya soomaaliya iyo qatar madaxweynaha waqtigiisu u dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo iyo amiir tamim ayaa sidoo kale ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee soomaaliya dawladda qatar ayaa ka mid ah dawladaha taageera soomaaliya waxaana 5 sano ee lasoo dhaafay ay si gaar ah u taageeraysay madaxda bila soomaaliya ururka al-shabaab ayaa lagu soo warramayaa in weerar ay ku qaadeen gaari ay la socdeen garsoorayaal u dhashay waddanka kenya warbixinta warkaasi waxay noo faahfaahinaya wariyaheena maxamed cabdullaahi dagaalamayaasha al-shabaab ayaa weeraray gaari ay saarnaayeen garsoorayaal kenyan ah oo gaarayay ilaa iyo lix garsoor oo ku socdaalaya deegaanka langu ee magaalada lamu
سركال او هادلي لاما امانكا كينيا ايا شاقي ان لابا كميدا غرصور اياشا او داوا عان هاليس اين كسو غاري رساستيا اي دقالم اياشا الشباب اي هوبيان غاريجي اي لسعودين ايغو كسو اللابتي محكمد ديغان كاسي كتالي سيدو كلا ورباينتا كينيا ايا تبينيسي ان دقالم اياشا اي سيدو كلا اي ويررين لابا كميدا لابا غاري اي لاهيد شركات ديسمو بل سيدات كي سارنا اي كباحسين رساستا مركي لغو فوري maalmihii la soo dhaafay deegaanada xeebta dhaca iyo xuduuda Kenya Soomaaliya la wadaagto waxa ku soo xogaysanayay weerar Al-Shabaab ay ka geysanayaan walaalada nadaafadeed ayaa ka soconaya degmooyinka magaalada Hargeysa iyo caasimada Soomaaliland waxana qorshaha walaalahani uu yahay sidii dib loogu soo celin lahaa bilicda magaalada Hargeysa warbixinta warkaasi waxa Hargeysa inooga soo diray wariyaha Maxamed Cabdiraxmaan iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalintii dawladda hoose Hargeysa u asteysay ololaha nadaafada caasimada ayaa waxa laga fuliyay doorkan saddexda xabaalood ee magaalada Hargeysa ee dadka lagu aaso kuwaas oo kala ah xabaalaha baqiic xabaalaha haleeya iyo xabaalaha masallaha degmada gacan libaax oo kamid ah degmooyinka ugu magacaweyn caasimada ayaa saaka ololaha nadaafadeed ka fulisay xabaalaha haleeya halkaasii oo ay ka gureen caagado iyo qashin kale oo ay kaga tageen dadkii ka qayb galay jinaasooyinkii dadka ku aasan gudoomiyaha degmada gacan libaax Cabdiraxmaan Aadan Maxamed iyo gudoomiye ku xigeenka degmada Umar Axmed Aadan oo hoggaaminayay ololaha nadaafada ololahan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddida nabadgelyada ee degmada gacan libaax iyo 15 daladood ee degmada gacan libaax ciidamada dabdamiska iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada kuwaasi oo si weyn uga qayb qaatay inay ka nadiifiyaan qashinka caagadaha iyo bacaha buux dhaafiyay xabaalaha haleeya gabagabadiina waxaa soo kormeeray maayarka caasimada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ugu horeynba markii ay soo dhammaatay hawsha nadaafadu ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Salaadiin Culimo iyo qaar ka mid ah iskaashatooyinka degmada gacan libaax maanta waa maalin aad iyo aad u qiiro leh waa maalin aynu ku talagalnay inaan xabaalaha xaadno waa maalin maxay hayde astaan inoo ah oo qurux badan waa maalin waxaynu qabanaynaa maanta ugu qiimaha qayb badan tahay aad iyo aadna waxaan uga mahadcelinaynaa maayarka caasimada Cabdikariin Axmed Mooge oo ku suntan ilaa inta 6 bilood iyo uu hayay maanta isbeddel weyn ku sameeyay caasimada golaha deegaanka xogayahooda maayarka ku xigeenka iyo gudoomiyasha degmooyinka iyo halwaleedada dhammaan dawladda hoose waxaan ugu bishaareynayaa inaad noqon doontaan insha allahu tacaala caasimadeenu noqon doonto caasimadaha caasimada caalamka si ay ku socoto wax kastaa nadaafadda ayay ka bilaabmaan wax kastaana waxay ku dhammaadaan nadaafad bay ku dhammaadaan ana soo jeedin lahaa in bishii mar la yimaado halkan oo waayo markaynu nimaadno waxa la waxa aragtay caagada maanta guraysayeen dadkeenu baa inagu ma keenna halkaas waa lagu tuulayaa waa lagu daadinayaa waa lagaga dhaqaaqayaa maamulka dowladda hoose oo kaliya ma qaban karo inaynu nadaafadeena ilaalino haddaan dadweynaha iyo shacabiga ku nool caasimada Hargeysa aanu isaguna nadaafadda ilaalinayn waxba ma qaban karo waxaan ka qayb qaadanayaa si la xaalad uga qaabilan doono gudoomiyaha shirta dalmar ee baska yar waxaa si aad oo si xaalad uga garab qaadanayaa nadaafadda maanta kaydkayga uu joogaan dadka naga soo qaadnay marka mar walba oo diyaar baan nahay iskaashato kale waxa loo yeenay si aad uga garab qaadanayaa ururka dhalinyarada ee cafaariigsi had weyn ay noo tahay inaanu kala qayb qaadano dawladda hoose gaar ahaan ee gudoomiyaha xigeenka degmada ee gacan libaax oo aad ugu mahadnaqayna cumaaro oo door weyn ka qaatay sidii aan uga qayb qaadan lahayn maayarkana waan ugu mahadcelinaynaa iyo guud ahaan bulshada kale ka qayb qaadatayba ha ku eegin mushaahad buu qaataa ha ku eegin muxuu iska wax uga soo sameynayaa waxaan waa wax ka weyn Hargeysa weligeed nolosha lama arag xabaalo la nadiifinayo dooxaasoo la nadiifinayo lama arag ubada oo isku soo baxda haddaad maqlaysisay iska wax u qabsadii hore iska wax u qabsadaa sidee ka sameeheed san saaka cidina way soo saarno waanu nimi hal saacadood baa kugu filan gudoomiye ku xigeenka degmada gacan libaax cumar axmed aadan ayaa u mahad celiyay kasoo qayb galayaasha maalinta loo asteeyey ololaha nadaafadda caasimada anigoo ku hadlaya magaca afka degmada gacan libaax oo dhammaystiran gaar ahaan ururada kasoo qayb galay ay ka wakan yihiin daladaha degmada gacan libaax ururada heegse shirkadda dalmar ee basaska
waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shirkadaha qiimaha badan ee nagala soo qayb galay inay nala nadiifiyaan xabaala. Ilaahay miisaanka xasanaadkan ku daro, ilaahay miisaanka xasanaadkan ku daro, ilaahay miisaanka xasanaadkan ku daro. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa maarka caasimada iyo maarka xuyeenka iyo xogayaha fulinta. Run ahaantii maanta waxaan ugu talagalay olole ballaaran oo isugu yimaadeen dhowr boqol oo qof oo arkaysaan oo aan loo kala harin dadweynaha caasimadana. Waxaan leeyahay walaalayaal, aan magaalada nadiifsanno, aynu xabaalaha nadiifinno, ay meel kasto ay qashin yeelaan aan nadiifinno. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaa quruuxda badan ee qiimaha leh aad ugu timaadeen. gudoomiyaha degmada gacan libaax cabdiraxmaan aadan maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday faa'iidada ay maalintan u leedahay bulshada caasimada, isagoo sidoo kalena ku ammaanay duqa Hargeysa, ku-xigeenkiisa iyo xubnaha golaha deegaanka sida ay ugu dadaaleen taabagelinta maalinta nadaafadda. mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose oo garadeenka u yahay maalka caasimadu oo nagu hogaaminaya ama siyaasadan aanu ku shaqaynaynay ah in lagu nadiifiyo caasimadii Hargeysa. iyagaanu mahadnaqaynaa xildhibaanadiisa iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayihiisaba. mar saddexaadka horta waxa weeyaan maayar guud ahaan labadan degmada gacan libaax iyo degmada macalin haarun baa maanta shaqo weyn bay ka qabtay xabaalaha magaalada berigeeda ee xabaalaha halleeya. waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa daladaha guud ahaan kasoo qayb galay guddiyada nabadgelyada, ururo kala duwan baa iyaguna maayar jiro rayd oo nagala soo qayb galo goobta nagula sugan. horta waxa ilaah loogu xamdi noqo, insha allahu tacaala waxaan rajaynayaana shaqadii aanu ka wadnay Hargeysa dhexdeeda maayar ee ahayd inaan Hargeysa ku nadiifino, intii aanu soo shaqaynaynay lixdii bilood ee inoo soo dhammaaday ee sanadkii hore, intiiba waxaan aaminsanahay maayar teen maanta inaanay ka wanaagsan tahay, ka sharaf badan tahay, ka karaamo badan tahay. ilaahay agtiisana aanu wax kaga helayno, waayo waxaan aaminsanahay maayar shaqadan maanta qabanay shaqo ka wanaagsan inaan qaban intii aanu joognay imika dowladda hoose. waana wax ilaahay loogu xamdi noqo, ilaahay agtiisana wax kaga helayno. walaaladeen, hooyooyinkeen, aabaheen, ehelkeen aanu jeclayn dhammaantood guryahoodii aan kusoo booqanay saaka waynu nadiifinay. insha allah waxaan rajaynayaa maayar inaanu joogteen doonna haddii ilaahaydmo. degmada gacan libaax ayaa gabagabadii soo bandhigtay shaqada ay ka qabteen xabaalaha halleeya oo markii hore ay buuxdhaafiyeen boco iyo caagada maran oo bilicda iyo nadaafadda xabaalahaba u darnaa. maxamed cabdiraxmaan, kalsan tv, Hargeysa. weli waxaan bartan kaga jirnaa wararka kalsan tv oo si toosa idinkaga imaanaya studiyaha magaalada London imikana Kenya. ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya Raila Odinga ayaa sheegay in uu doonayo in uu mideeyo shacabka waddankaasi Kenya. warbixinta warkaasi waxay noo haysa wariyaheena Amran Honesty. Washirigisu clan is now in Narok in Tasmara. They were moved from Eldoret there to Tasmara. Somebody is calling people there Madoadoa. madaxa xisbiga ODM Raila Odinga ayaa sheegay in haddii bisha sideedaad ee sanadkan uu ku guuleysto xilka hogaamiyaha ugu sareeya Kenya uu mudnaanta koowaad siin doono mideynta bulshada. xilli uu kulan la qaatay hogaamiyaasha qowmiyadaha Maasai iyo Jiima ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya sheegay in midnimo la-aanta jirta ay sababtay in Kenya aynan ku guuleysan hirgelinta qorshayaasha horumarineed. waxa uu hoosta ka xariiqay inuu xaqiijin doono in dalka uu noqdo mid ka madax banaan qabyaalad. Mr. Odinga ayaa xusay in Kenya ay leedahay kheyraad dabiici oo badan oo haddii ay si siman loo qaybsado lagu xoojin karo isdhexgalka dadweynaha. Raila oo markii shanaad doonayo in uu u tartamo madaxtinimada waddanka ayaa ololihiisa siyaasadeed u adeegsanaya hiigsiga mideynta bulshada. Amran Maxamuud Mahdi, Amran Honesty, Kalsan TV, Nairobi. wahagaag daawadayaal, waxaad la socotaan warka Kalsan TV si toosa waxaa idinkaga imaanaya studiyaha magaalada London. iminkana waxaa lasoo gaaray xilligii maalin waliba idin socosii jirnay xubinta kalamaan oo xiise gooniya leh. aryaadaha kalamaane wadadii cadday xata saarnaye u caraabiyo imrigii jiryo imrigii jiryo aynaan kahay hay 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 weligaa hay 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 hay
والعبد الله ما لنا وين واحد ضايل ما كنت السنة كدي بانك عنك كوبيي ربنا ما أنت لا يزيك عنك هذا لقب الله وضع سوى حشران ولا والله لقب ذيك هتاريخ ذا لسه عننا عبد الله أنا قاعد فهمي ما أنت عليه يلا وعطيك يشين ورينا وحي كوبيي عن طاي ما أنت محمد سياد أو كوي يلا وعطن سنة ودن كحكومة هي قريج أو كوكب صدى اللغة صار يدلك كرامك ونسون كرمك جراسة ديك جرا إلا كوي نعسي أنين رجا بركي ماذا نقدر يلا كلا نع عبد الله أدين ولي بكو تبتي ما بينه ما تلين مسكه نوغرون نعبك هتشبو ولا ما أنتي واحد كتكتين نولو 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 سياد نولو أيا ورمانت ودنيين دع على النقطين من ملحويني بدو تاجرتين ورهرنو كان يودني كلا برو ورولي لي أري فهم بودي ففعليه فهم نولف ففان جي جابه ورمي عندنا لما مان عندنا لما عينه تاريخ الله يبين شيء برجعنا وحيك بيعن تهجمي كعانك محمد سيال بره ما لنت بحلك يو اس يك تورتي أريا أدوك ما جوجنا ما انتوك على واحد لا يرى وما دي هاي بطة أنا كون ده تاجنا بره نفشة ما تفعلنا هوا هاي ورمي أو ما يبقى خاصو سير تاريخ داس هتقول أنا وقبل بادي إرو وبرفلا داو والمندر لان أنا جرت يا هوا ويرت يقدا ما دازار نمولو ما بودو مندر كان ما دغه انا کوول ولاي کو دمباي وای مسفا انا غلي هي کوپتر دغه کو ديدي ورکان کی محمد سیاد مرکو ودنکه حکومت هي واخ بدن بي قبتين حسي شي عيد كاستو دحدو كرسيغه كليي با مودن وراغه اي سميسو ديب او بابا اكتوبر اكتوبر وا ضرور هلا عداي او سومالي او دادو اي کو دوكسده نواتي لير وعبد الله ادو حسكي كعانك اي بشو دشاي اكتوبر ان لا ادي مالنتو دعايا لغا حدلايا وا جنوري اريانا كلغي وا قلدن تينا وا لي هلا باتا كو جيرمكا سومالي عروض حيدو كل حول كو و سومالي لا لي سومالي كربر لفتيغو ور هلا يا ابن عبد الله وا ودني هورو ساعه اكتوبر او غدنتي نفتر كاد ودني كعانك لا برو اريانا كلا ماني كو يلا با تنكي اكتوبر اكتوبر وا باغي او غادا براداي ولي دد با امي سفكركي كعانك ان واخ لا تشوبه اريا هيس دالن ديمقراطيه سومالي وا كغت ملادهاي ورغوين خصب الله اسكو ما حكومي كرو ورغورنا سومالي ما ان جديداس ايتوبيانكا بو كو اغولا ورولا وين ايدي كاس كدوري ململو كو جيرو فهم وا ديمقراطيه سومالي لا وي كير غشاي شعب كرود كوداي واخ ربا كو دورتان ادي رغو درسد ده شهر باين هاي ورداي وركا وا ديغا فوغايسين ما انت سوقي بكالا وا شقدي كا جوجي وا البابله سوغو دفتي كوخ ان ميلي جوقته يا سلدق اي لهداي منن لا غران انو داعش ليرادو كوينا اريا ده دد كانو بلايا وا كسو دالين حدنا ما داعش سوق كخيرتي ورمي او بينا لا مسنتيني انو وحان اسلايهي حمر هلكو حمالين بشاتي او غشنايس مجنبا مجنبا مسجها ورير بي ارينتي نجوقتا مير بكركتا غنتاي ور ومدادي دريق توسن كو برنت دولون كوردانا دارو بالشو هنتغي ورشيكدان waxaad ka doodi jirteen iyo waxaad arki jirteen waa ka duwan tahay ha ku soo boodinina warkayga suga xaaladu faraka baxday markii san ari jirteen la roogey wartani wax horay looga hadlay ma ahan warkay naga sug laba maqaltan oo kale waligeed la ma aragtay san ari jirteen ahe warmay warkii waa diiday aan iska soo koobe maanta waxay maraysa suuqa bakaro aad ogtahay inta maxtooyada u jiro inuu daacish u xiran yahay ka horna shabaab cashuurta ka qaadi jiray macda waliba tii hore ka daran dhaawacyo baba miya la taagan yahay hadda duumada duumada ku daran koyda daash wal leh haday dal abilaash ku mamnuu asinkay leeray war waa ka dar oo dibi dhal waxaad sheegayso adeer wala weynay tahay naqaanay sheekada inuu way dhaaftay war bakaala dawladdi haday difaaci weynay shabaabkii baad ka qaaday qolada cusub oo rabta haday inay baad ka qaado ma ka ceeshan waayay ganacsada bakaara naftar kooda waxaan loo jeedin inay ganacsiga u xiraan oo garmaaha buuraha galgalaalayga soo waceysan dukaanka ay xiraan garmaaha lin walba ma u taqaro soo qaato dukaankiisa lahba dhisto ee gato wartii ama dadku haday isdifaaci lahayeen dawladda ala guuga ma qabatay haye sababtoo ah hubkooda inay qaataan uma ogolo haye qoftay ku arkaan argagixisatay leeyihiin haye marka gartu allaye islaamay taqaane dawladdu dadka ama hadifacda ama hubkooda haw dhaafto ad shamsu arantii oo magoradaaso waraab aada hoob noola naas iyo nuug hoob dhimitoona bakti jeedo leere ariga madayow hadda ka hor waxaan maqli jiray dawladdi marine dalma dhisane waraab leeyahayte maanta reer bakaar waa haysta nimba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniye shaydaan ba shaydaanka kale wuu shan togayaa shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan wareega ma waxaad leedahay suuqa gaaska afrika uu weynaa ee bakaaraha ayaa balaayo
aan la arkaynin u xiran quraysh dhaqaale dadka muqdisho u nooleed ayaa hadana la duugi rabaa miya war umar iyo cali aween aan shurti oo ay urursano hayaan ala kulli hal sayuun dhuxunta uma la laa aw duciya allah ileedahana waa la yiri allah urubixi allah urubixi allah urubixi way adkaato way afbeeshe allah urubixi ariga war ma haysiina dawladda iyadoo suuqi bakaaro balaaya aan la aqaanin ka xiratay ay baladweyne ciidan tira badan u dirtay shacabka heer baladweynana waa banaan baxayaan oo raali kama ihinay leeyihiin xilli doorashadu gabagaba tahay inay kuraas soo boobta rabtaa la yiri mugaxaaladan haddaan socotaa qasay laban eeyahay dhimo ceeb reeb waa laga duceystaa war imri taga ceeb laguma sawootiyana waa la dhihi jiray war haddaad dhibanaysa xitaa dharka waa la xishidaa baa la yiri war waxaa kaloo la yiri neef gowra canugeeda kama waabto nin qoyan biya iskama dhowrana waa la yiri langroor fara u ridaa iman kaalmo waa la yiri war nintaad qaaday xunba cuskayna waa la yiri arrinku haddama waxa uu marayaa intaan hal mar cuno ceeb ugama tago ceeb lama afmaro jisuusan layma erne ceebaan banna ceeb haqanda xanuun badan war horta anigu waan yaabay ceeb goorma u dambaysay dadkii gorada ay dhammaadeen war ceeb caadi oo saa ka dambaysay war reer baladweyne waxaan dhihi lahay kuwa ciidanka u diray iyo kuwa madaxweyne hirshabeelle nooma imaan kara leh dhammaantood danti deegaanka kama shaqayne baladweyne buuq iyo baryahan baday ka taagnaaye shacabkuna ma rabo boobid iyo bun colaad sidae bannaanka ayna keeneen wixii baahidooda ahe dhinacyada balada hurinaya u baadil soco maayo aryaadhaha korneelka jaranka loo ballan qaaday xuud hoteelkii la dejiyey kama bixi kartidaa la yiriyaan maqlaye caakaruna warxuudoo waraysi bixiyey wuxuu yidhi intaan wada hadalka ku jiraa lee dhabar jabiyo gadaasheeda ciidan laga diray dowladdana sidaas iskuma aanaan ogeyn marka waxaa ii soo baxday xuud xaaladiisu inay marayso ninkii reer u dhaanshee dadku dhowrayeene dhecdaa awrkii kaaga lumay baadil baadil lagu daray inuu baadil naqanaayo barwaaqee samaanooban dhalin baadil laba laabmay dad bahluhuma mooge maxaa idin balaayeeyey war gooyin war ma haysaane taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed jarnaal xujeer ayadoo suuqa bakaaraha balaaye aan la arkaynin bandow ku soo rogeen ayuu wuxuu ka qayb galay shir la yidhi garsoorka looga hadlayaa wuxuuna yidhi baraha bulshada anshax xumo badan baa ka socoto ciidan booliis aana u samaynay oo gaara hoggaan anshax xumada la dagaalamana waan magacaabaynaa buu yidhi marka jenaraal xijeer balaayada daacish ka weyn ee loo diray maxay tahay war taliyihii hore lema sugida ahna la taliyaha amniga qaranka asayid fahad yaasiin xaaji daahir waa kii yidhi sirdoonka geeska afrika ugu wanaagsanaan leenahay waa maxay balaayada aan loo jidano bakaaraha xiratayu arti ama cabdiraxmaan cabdishakuur waxa uu yidhi fahadiya kaligiis imtixaan iska qaaday oo u boqolkiiba boqol inuu kenya isu saxiyey shilaysa mugdikiil jibiyaaray warmada oo mulkiila afka la gelaya sida balaweyne ciida lagu dirina kow iyo labaatankii oktoobar waa baaqee ogaada warhadhaaya qaran dumisaatiine dawladdu galmudug ciidan bay u dirtay jubbaland ciidan bay u dirtay koonfur galbeed waa u dirtay baladweynena waa u diraysaae ee madaxweyne ku-xigeenka jubbaland maxamuud sayid aadan wuxuu yidhi gobolka gada annagu ma tegi karno doorashona kuba qaban karno garbaareena waxaa jooga ciidan muqdisho laga keenay lagama amar qaataan waxna naga yeeli maayaan marka colaadda ay meesha ka abuurtay dawladda dhexe ha ka saartuu yidhi warnimaa uu ciidamadan gobolada loo diraayo maalin walbo ma biyaya baaday sideen dadka heebaahi ay u dhammaadeene banduuqyoonay baaruud aan wadan aga war baaruud abaar loogama baxo war walaweyney balaayay kama gawdaan miya allah urubixi allah urubixi allah urubixi way adkaato way afbeeshe allah urubixi aryaadhaha samigay cabdullana waxa uu yidhi in qoftii wax naaga qalde laga qaabto ma qaabsamo in qoftii wax naaga qalde laga qaabta ma qaabsamo abdulle walaal galadkan haystino saxa in may kaala warniyahow qaranku qalada u saxaa adowse kula qaabsamay shamsoy qaarka jadbaysanaa qabaan qaladku qaranka u saxaa war qalad iyo sax uma daani ku heshiimayso kuwa hadda waxay dhaliilayeen kow iyo labaatankii sano dowladdii jirtay ha jirtaasay u jirtahe war lankona waldiraayi koona danga haysadi aryaadhaha xaadis u daali haysiin waa tii la yidhi la toosaaniina tuur laalay arrintaa taagan tix kaa sheeg ninna tuur laalay arrintaa taagan tix kaa sheeg wartan tix dhaaftin iyow warya kaeli oy war maadnin war ha kaelina wax qabsada war hawlooda naga daayaada hadda madaxweynu ma musharaba awl dalkana ma wadad lahayn war minii la yaabo yaasiin horta tuugtuug waxay ku dhamaaxay ma wareenaysa dugsi warya naga tag hana taabanin
inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa warkii aad kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaan warkan warkaxay kulmi doono dhammaanteen, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.